أبارة سجال كهبين ما حلا أي دبل هو بيسن ولا كرنا ويرك قادن مهرد جنا سوق تالي سوق وين مقالة بور يدو مركز رجع هو بيسن أي فرير رصاص بدو عبسي كريسي شعبك كلهم مقالة بور ما شو كهبين كحلا بور ما أي هامد عبسي يدو أي ده هو يقبل أي تودينا فر بدو مركز العرري نفتو ده وحنا رصاص يدعى سوق دعوة مي إلا إنت لوج هاي أفرر ومركز دعوة عقلا قد بيبا يسبيتر كوين مقالة بور ما وحنا مركزية حكا دو كيم داي كو سعود كي كان عسيقا اي مقالة دا كسعودي صباح نما دي هوري ساكا يا تلفيشك عالم كي ستارا يا وحا اوكور غري سودو وحو كسو غان لها عالا دا اي كو سيقاي دا تي كو داوا مي رساس تاسي وانكو بوغان اي سبيتر كوين اي مقالة دا بور ما يا وحا نو سور تا غشي انا حقوالا اي نغا سيا سيداو داو عوسو غاري يا وحا اي ندهو غار كي hadiyan iga taabto dhacdada masuul dhacday iyo soo bilaabtay abaar sagaalkii habeenow ka saacad ah ayaa anigu joognay telefoon soo jeedteega ee meherada ashwadaniga sameysa kuraastii aanu fadhina ayaa saanu fadhina markaan wax soo weyna cashan dalbayna markaan wax soo weyna ayaa waxa dhacday maxaa dhanay anuu markaas saasna soo jeeday halka meherada xagaaga dambe markaan musaac mar ku beegan ayaa markaa xabad ka bilaabay habadii markay bilaabantay ee xaqii damaan maayay waxaan habad dariday lime-ka u joog xaqii damaan maayay inba habadii markay dhacday waan yaacno meherada kooshin ee xaruuda ayaan galay kadibna saasa dadkii oo dhan ay ku wada galay meeshii beerkan loo wada jiifsan habaduna meelaha muddo waxa socotay ilaa 10 daqiiqo ku dhow agaasima isbitaalka boorama dr ismaaciil xaaji maxamed aye ayaa sayna dhankiisa ka warbixiyay dhaawac laakiin isbitaalka aada faarax abaar waxaanu yidhi waa mushkiladina ma jiro wax kala xogo hayaana ma jirto kaliyaani waxa soo gaaray afar qof oo dhaawac ah afar taa qof labo saddex qof aad buu fudujiyay midna waa iska dhexdhexaad oo kulay labada booliis ku mootay jiraysay waa intaa ka badan ma jiro intaa waxay xagtin yar oon macno lahayn waana ma taqaanaa waxaan rabnaa iska wadaxay guryahoysa tagaa duqa degmada boorama mudane maxamed xuseen madana oo wareysi aan la yeelanay isagoo ku sugan xafiiskiisa ayaa waxa wax ka weydiinay dhacday habeenkii xalay waxaana noogu jawaabay sida tan halkan xalay dhacayna dhibaatooyinka maalin kasta dhacay daruuriyaadka ka mid ahaa wax weynu sida loo buunbuneyn maahay hawsh isii iyo baadhistiisuna way socotaa hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya si kastaba ahaatee ilaa hadda waxaa la garanayaa cid ay ahaa yeerkan hubaysan weerka ku qaaday meherada ganacsi ee ku taalay boorama oo dhacdana xalay dhacday ay ahayd mid fajac iyo yaab gelisay bulshada boorama oo ilaa hadda jaawareysan iyadoo dhacdadan ay tahay mid ku cusub magaalada boone balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu xalku ku dambeeyo waa maxamed xasan ismaaciil bilaa telefishanka caalamiga star magaalada boorama